waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastoo toogtaanba ku soo dhowaada war degdeg ah oo haatanna soo gaadhay iyo ciidamada dowlad deegaanka canfarta oo gadooday kadibna markii ay qayladhaantii canfarta ay ka jawaabi weyday xukuumadda dhexe ee Itoobiya caladii kula dul dhacay oo weeraray ciidanka federaalka Itoobiya ee saldhigga weyn ku leh magaalada istaraatiijiga ee Mille iyo dagaal xoogan oo ilaa hadda socda oo ka dhex bilaabmay iyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo jawaab kulul ka bixiyey baaqyadii ay soo jeediyeen madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida iyo kooxaha mucaaridka. Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xaaliga ka jaray dhismihii ugu dheeraa bariga Afrika iyo ninkii aasaasay ee dhagaxa dhigay oo la sheegay inuu 7 sano oo xabsiga ku qaadanaya bahardaar. Qurubada iyo qodobo kale oo caalami ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waagaag aynu ku bilowda barnaamijka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu shalay galabtii xadhigga ka jaray dhismaha ugu dheer bariga Afrika kaasi oo noqonaya xarunta ee banka ganacsiga Itoobiya Commercial Bank of Itoobiya. Waxaana la sheegay dhismahan inuu yahay markaa mid faa'iido weyn u tari doono dalkaasi Itoobiya. Haddaba dhismahan ayaa la sheegay in 7 sano ka hor la bilaabay dhismihiisa, waxaana waqtigaasi ka talinaysay dalka Itoobiya jabhada TPLF haatan markaasi lahay xisbigii EBRDF. Haddaba ninkii dhismahaasi xadhigga ee laga jaraya maanta aasaasay ee markaa dhagaxa dhigay oo la odhan jiray waa la yidhay Barakat Simon oo ahaa markaa banka ganacsiga Itoobiya ninkii ugu sarreeyey ama chairmanka ka ahaa, sidoo kalena ahaa aasaasayaashii xisbiga weyn ee EBRDF ayaa la sheegay haddaba haatan in isagu uu jeelka liinta ku cabayo oo 7 sano oo xadhigga haatan uu ku qaadanayo jeel ku yaala magaalada Bahardaar. Waana mid ka mid a isbedelada la yaab kale ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya, kaasoo xisbigii ugu weynaa ee Itoobiya 3 sano ka talinayay haatan uu isku bedelay jabhad hubaysan oo la dagaalamaysa dowladda. Ninkii dhismahan weyn ee markaasi la yaab kale aasaasay xadhig haatan laga jarayana dhagaxa dhigay la sheegay inuu jeelka liinta ku cabayo. Waagaag dhinaca kale aynu gudubno murtiyeed ay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalida madaxdoodu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa xalay xilliyadii dambe bajkiisa Facebook-ga jawaab kululka ka bixiyey oo markaasi jawaabtaasi oo ku socotay 3 madaxweyne oo dowlad deegaanka Soomaalida hore uga soo tirin jiray oo baaqs ay soo saareen ku cambaareeyay xukuumadda Mustafa Cagjar, oo kuwaasi oo ay sheegeen markaa in Mustafa Cagjar xukuumaddiisu ay tahay mid ay u adeegta axmaarada oo markaasi axmaarinization bay yidhaahdeen lagu sameeyey dadkii deegaankii Soomaalida oo ay noqotay mid ka tirsan qoomiyadda axmaarada maamulkeeda, taasoo Mustafa Cagjar ay ku eedeynayeen inuu markaa axmaarada u adeegayo, sida oo kalena waxqabad la-aan ay ku eedeynayeen ay ka mid tahay markaa in markaa abaarihii aan waxba ka qabanaynin. Haddaba si kastaa ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa haatan furka tuuray, waxaanu jawaab kulul u soo qoray markaasi nimankaasi madaxda ka ahaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar u adeegaya dana shisheeye oo markaa sida oo kalena ku tilmaamay qaar danahooga iyo markaa jeebkuga ka fekeraya oo markaa haatana khalkhaliso ku riday buu dowlad deegaankii Soomaalida oo waxqabadkii abaaraha ee iska indhatiraya ay dowladdu sameynaysay, sida oo kalena haatan iyagu jeebkooga iyo wixii ay hantii heli lahayn ama xil ay ahayd dib u qabsadaan ay doonayaan buu yidhi. Waxaa kaloo farta ku fiiqay markaa in ay ku jiraan kooxaha mucaaradka ee beryahanba ay sayeen xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida oo markaa qaybo ka mid oo garabka saxidda la baxay iyo markaa xisbiyo kooxo kaloo mucaarida sidii barnaamijyadii hore aad ku maqlayseenba oo aada daliil ugu soo jeedinaya Mustafa Cagjar, ayuu ku tilmaamay haddaba madaxweynuhu inay kuwaasi ay yihiin qaar haatan burburinaya dowlad deegaanka maamulka ka jira. Waxaanu sheegay in dagaal xoogan haatan lagu soo qaaday maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu dadka Soomaalida ugu baaqay inay u istaagaan markaa sidii ay u badbaadin lahaayeen maamulkooga oo nimankaasi ku soo duulay buu yidhi looga hortegi lahaa, waa siduu hadalka u dhigay.
qodobka ah maaraynta ama in xamaaro laga dhigay deegaankii Soomaalidana wuxuu kaga jawaabay marka oo uu sheegay cidda calafka uu yidhi amaba dee cuntada uu keentay dowlad deegaanka ee abaaraha kasoo gaadhay ee meel shisheeye ka timid ee u naxariisatay deegaanka uu yidhi haddii la yidhaahdo markaasi la dhaliilayo oo ay ceeb tahay oo laysku tilmaamayo inay ceeb tahay miyaanay ka fool xumayn buu yidhi markaa adiga u dhashay deegaankii inaad ka qayb qaadan wayd abaarihii oo aad bakhaaro ku xaraysataan ayuu yidhi markaasi uu qodobkaasi kaga jawaabay marka qodobo badan ayuu ka hadlay markaitaasa ugu muhiimsanayd waa hagaag iminkana aynu gudubno war degdeg ah oo na soo gaadhay goor dhaweyd oo fiidkii ahayd meelaha 11-12 habeennimo ayaa waxaa la sheegay in maanta galabtii dagaal xoogan oo qadhaadhi uu ka dhex qarxay ciidamada gaarka ah ee liyopoliska qowmiyadda canfarta iyo ciidanka federaalka etoobiya waxaana la sheegay dagaal xoogan oo aan waxba layskula hadhin inuu ka dhacay magaalada mile ciidamada canfarta ayaa la sheegay in ay gadoodeen oo markaasi ay ka xanaaqeen kadib baaqiyo isdaba jooga oo berigii ugu dambeysay ama toddobaadadii ugu dambeysay 2-7 ee ugu dambeeyay gaar ahaan markaa ay soo saarayeen sidii barnaamijyadaba aada la socoteen kaasi oo qowmiyadda canfartu ay kaga cabanaysay oo ay baaq u dirtay dowladda dhexe etoobiya inay kasoo gaadho jabhadii TPLF oo gam ka dhigtay canfarti in ka badan 400,000 oo qof baa ku barakacay baydhan weerarada ay soo qaadeen TPLF-tu waxaanay sheegeen in deegaan anadii soontuu loo yaqaanay ee markaasi dhinac waqooyi ee canfartii oo dhan ay TPLF haysato sida oo kalena ay haatan jidkii etoobiya ee magaalada sardo ay in yar usoo jirta jidka etoobiya jabuuti isku xula ay goynayaan ee magaalada sardo marka baaqiyo badan noocaasa jiray baaqiyadii oo markaa xukuumadda etoobiya ay ugu yeedhayeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ciidan ugu soo diraan oo markaasi ciidamada federaalku arrinkaa wax uga qabtaan laakiin dowladda dhexe etoobiya way ka dhegacdaytay kabaleer jawaabin xitaa moogtay aan kusoo qaadanay barnaamijka in Diina Mufti uu waraysuu siiyey RTTV qaybta carabiga uu ku sheegay inaanu jirin dagaal ka socda canfarto haddaba haatan canfartii furka ayay tuureen dagaal qadhaadh oo xoogan ayaa la sheegayaa inuu ka socdo magaalada mile waxaana la sheegay ciidamada dowlad deegaanka canfartu in iyagoo gadoodsan ay soo galeen saldhigga weyn ee ciidamada etoobiya ay ku leeyihiin magaalada istaraatiijiga ah ee mile taasoo isla deegaanka canfarta ku taala waxaana la sheegay dagaal xoogan oo muddo 3-4 saacadood socday maanta galabtii oo gobolku iskugu dhacay ciidamada etoobiya iyo kuwa qowmiyadda canfarta waxaa haatan la sheegayaa dhimasho iyo dhaawacba inuu halkaasi ka dhashay dhinaca dowlad deegaanka canfarta waxay sheegayaan in taliyihii watay ciidanka liyopoliska canfarta iyo 3 askari oo kale la dhaawacay oo markaa wax dhimasho iyagu may sheegin laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya inay dhimasho iyo dhaawacba ay labada dhinac ay soo kala gaadheen oo dagaal aan waxba layskula hadhin halkaasi uu ka dhacay ilaa gobolkuna uu iskugu dhacay oo xitaa la fili karaba moogtahay inuu baritoolo subaxdana halkaasi kasii bilaabo dagaalkaasi canfarta ayaa gadooday iyagoo markaasi sheegay inay yihiin halyeeyadii ama geesiyaashii TPLF ka qabtay inay etoobiya qabsadaan oo waqtigii ay mille qabsanaysay markaa TPLF-tu nimankii jilibka u haastay ee markaa dagaalkaasi sutida u qabtay TPLF-ta ee ka saaray mille waxay ahaayeen ciidamada lugta marka laga hadlayo xagga cirka marka laga yimaado ciidamada lugta waxay ahaayeen qowmiyadda canfarta iyaga laftarkooguna waxay sheegeen in dagaalkaasi ay naf iyo maalba u hureen oo TPLF ay etoobiya ka qabtay haddaba iyaga oo markaa loo cumaamaday inay yihiin geesiyaasha etoobiya waxaana haddaba haatan ay sheegeen markaa in etoobiya xukuumadda ra-iisul wasaare abiy axmed ga haatan ay ka dhegacdaytay oo sidii ay ugu leyseen aanay ugu hambaynin waxaana haddaba haatan sheegayaan in maadaama ay dowladda waxba ka qaban weyday baaqoogii ay markaa dowladda laftirkeeda haatan iyagu ay kaba soo horjeesadeen sidaa darteedna dagaalkana laga cabsi qabo dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in laga yaabo inuu sii socdoba markaa oo dagaal xoogan oo xukuumaddii canfarta ka dhex qarxa markaasi uu noqdoba haddaba si kastaa haatee dhinaca kale kooxaha u janjeera markaa dhinaca dowladdu waxay sheegayaan in markaa dagaalkaasi canfarta ka socda TPLF aanu dagaal weyn ahayn oo la buunbuuninayo la doonayay xukuumadda oo ku dhawaaqday inaanay dagaal tigreega la gelaynin oo wadahadalo nabadeed oo TPLF haatan u socdayo dowladda ayaa la doonayaaba in lagu carshacarsheeyo haduu si kastaa haatee maanta markii la sheegay ama ergeyga midooda yurub u qaabilsan
tirsan geeska afrika sheegtay in tblf laga saarayo markaas liiska argagixisada ayaa la sheegay in marka caanfartu ay dagaalkaasi bilowday oo markaasi halkaasi ay u muujiso diidmada inay ka xun yihiin in tblf iyo dowladdu ay saaxiib noqdaan haddaba si kasta ha ahaatee haatan waxaa la sheegaya dagaalkaasi inuu socdo wixii kasoo kordhayna barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeeni intaasi ku dhigatan iyo kulantiyeena dambe nabadgelyo